waxaa sanad kasta marka ay soo gaadho xilliga xagaaga magaalada Hargeysa lagu qabtaa bandhigga carwada buugaagta taas ay ka soo qayb galaan abwaanada qoraayada iyo qoyaanka Soomaalida iyo sidoo kale qaarajaaniba waxaana maanta magaalada Hargeysa si rasmi ah looga furay carwadii toddobaad ee bandhigga buugaagta iyadoo ay sanadkan ka soo qayb galeen marti sharaf ah oo tiro badan oo isaga kala yimid beesha caalamka waxaana sidoo kale furitaanka bandhigga carwadan ee buugaagta toddobaad ka soo qayb galay qaar ka tirsan xubnaha golaha wasiirada ee Soomaaliland ugu horeyn waxa furitaanka carwadan ee bandhigga buugaagta ka hadlay agaasimaha rugta bandhigga buugaagta Jaamac Muuse Jaamac la furaan macnaheedu waxa weeyaan waxbay ku lahaayeen oo ku leeyihiin oo ay dambay ka leeyihiin in waxaan wadnaa wax wanaagsan ay tahay marka in iskarab taagan Soomaaliland waxa wanaagsan ay qabsatay inoogu yimi oo kaliya maanta furitaanka inoogu yimi waxaana ugu horeeya waan jecelahay inaan ku daro liiskii saaxiib dadka aan halkan ka sheegayay oo mar hore aan magacaabay waxayaguna madashaasi ka hadlay lagu furay carwada toddobaad ee bandhigga buugaagta qaar ka mid ah ka soo qaybgalayaasha iyo sidoo kale xubno ka socday xukuumadda Soomaaliland journalists all protocol is observed I would like on behalf of the government of Somaliland its president and its own people I would like to welcome you warmly to this event as Jaamac and my colleague here said It's one of the most important events that this Somaliland government organizes together with our colleagues. One is a year. I would like first to thank those who have organized this event. I would also like to give full support to the list of the people who have supported this program. I don't have the list in hand, but I will repeat the same group that have supported this program We're very grateful as Somalilanders for your support, for the resources that you have given to this meeting and to this conference. Malawasha ebe odambi aad wana ah. Ama qofka malawasha wax aad u fiican sida ala qabriga oo qofku u sii shaqeysa qabriga iyo waxa ka dambeeya dhan. Marka maanta kadib malawalkana xadeeno assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Self-explanatory. Waan ku farxan sahay in aan imaado bandhigga buugaagta Hargeysa. Waan liisamir. Ladies and gentlemen, this is my fourth year visiting Hargeysa regularly and working on Somaliland and my third time at this fantastic food festival. wa markii afraad ee aan mudaliyaal iyo marweynowba aan imaado ee Somaliland wa markii saddexaad ee aan ka qayb galo madaxan soo bandhigida aqoonta ah ee macnaha weyn leh I'm here as an official but also as a friend to you as a Somaliland yani joogitaankayga halkan aan kala soo qayb galay dhinac waa ka rasmi ah waa hawl dawladeed dhinacna waxa weeye qof yani saaxiib waa Soomaaliland iyo barnaamijka Arwadan toddobaad ee maanta sida rasmiga looga furay magaalada Hargeysa ayaa ayadu tixraacday toddobaad ee lagu qabtay Soomaaliland waxana ka soo qayb galay waqtiyada la furayo sanad walba amar sharaf aad u kala duwan way isaga kala yimid beesha caalamka waxana arwadan maanta laga furay Hargeysa ay si rasmi ah u socon doonta muddo lix isha Cabdiraxmaan Cali Daawud Tishiga Carlson magaalada Hargeysa